kusoo dhawaada warka duurnimo aclan sida media fadlan haddii aad nagu cusubta subscribe saarka meel ka furod daawo warkii ugu dambeeyey waa duurnimo dalaadaha qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog dagaal culus oo mar kale ka dhacay duleedka magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya kooxda al-shabaab iyo ciidamada midowda afrika ee amisom oo mar kale ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada ceelasha biyaha ee duleedka magaalada caasimada ee muqdisho islamarkaasina kadib markii shalay maqribadii lagu weeraray madaafiic aad u xoogan islamarkaasina waxaa xiga dagaal foolkafool ah ayaa iminka mar kale u qarxay dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid ka gadaal markii al-shabaab ay weerar xooggan ku ekeeyeen saldhigga ciidamada amisom ay ku leeyihiin xaafadda arbacow ee deegaankaasi ilo deegaanka ah ayaa sheegaya in al-shabaab ay marka hore madaafiic ku garaaceen saldhiggaasi kadibna uu xigay dagaal fool ka fool ahay oo u dhexeeya labada dhinac islamarkaasina aad u xoogganaa wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyey uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan sidoo kale weli ma jirto wax faahfaahin ahay oo maamulka deegaanka ceelasha biyaha iyo saraakiisha amisom ee ka bixiyeen weerarkaasi islamarkaasina laga maqlayay qaybo ka mid ahay magaalada muqdisho xaaladda ayaa iminka degan sida wararka ay sheegayaan waxaana goobihii lagu diriray haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamada dowladda iyo kuwa afrika ee amisom habeen hore ayay ahayd markii weerarkan lamid ahi lagu qaaday isla saldhiggani oo ku yaala xaafadda arbacow ee deegaanka ceelasha biyaha ee gobolka shabeellada hoose islamarkaasina ah duleedka magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey weeraro culus kusoo qaadaya saldhigga ciidamada amisom dhinaca kale xog xasaasiya madaxweyne qoorqoor oo maanta hortegaya golaha aqalka sare madaxweynaha maamulka galmudug mudane axmed cabdi gaari qoorqoor ayaa maanta lagu wadaa inuu ka qayb galo golaha aqalka sare ee soomaaliya qoorqoor ayaa la filayaa khudbad uu ka jeediya xarunta aqalka sare taasoo uga hadlayo arrimaha galmudug xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shirka magaalada muqdisho ka socdo guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi cabdulaahi ayaa ku wargeliyay dhammaan senatarada aqalka sare in kulanka maanta uu muhiim yahay islamarkaasina uu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliya ee galmudug sidoo kale xildhibaanada aqalka sare ayaa su-aalo weydiin doona madaxweyne qoorqoor oo maalmahan ku sugnaa magaalada caasimada ee muqdisho si kastaba ha ahaatee waxaa horay xarunta aqalka sare u tagay madaxweyneyaasha jubbaland iyo puntland iyagoona warbixin laga dhagaystay arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli haatan uu magaalada muqdisho shir wada tashi ahi uga socdo madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka waxaana ka mid ahay maamulka gobolka banaadir oo hogaaminaya cumar finish si kastaba haatee waxaa halkaasi la doonayaa in ay kasoo saaraan doorasho laisla wada ongol yahay dhinaca kale wadaaddo u socday quraansaar oo qarax lagu dilay iyo wararkii u dambeeyey faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax xooggan oo ay waxyeelo kala duwan kasoo gaartay dad shacab ahay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ahay gobolka bagool ee koonfurta dalka soomaaliya wararka ayaa sheegayeen qaraxa uu ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ay la kacday mooto saddex lugooley ahay oo saarnaayeen sideed wadaad u socday quraansaar ugu yaraan lix wadaad ayaa ku dhintay qaraxaasi iyadoona ay ku dhaawacmeen laba kale sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo deegaankaasi ahi sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in wadaadada oo laba ka mid ahi ay walaalo ahaayeen ay ka baxeen degmada xudur islamarkaasina ay ku socdeen guri lagu casumay inay qur-aanka akhriyaan balse wuxuu qaraxa ku haleelay wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka ceel barde iyo qurac joome waxaa sidoo kale la filayaa in meydadka lixda qof saacadaha soo socdo lagu soo aaso tuulada banjinaay oo 15 kilomitir u jirta magaalada xudur ee xarunta gobolka bakool ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ahay oo kasoo baxay maamulka koonfur galbeed soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo ku aadan qaraxaasi si kastaba ha ahaatee ma ahan markii ugu horreysay oo qarax haleelo gaadiid ay la socdaan dad shacab ahay waxaana horay loo soo wariyey dhacdooyin tan lamid ahi oo ka dhacday meelo badan oo ka mid ahay soomaaliya sida wadada xiriirisa muqdisho iyo afgooye allaha u naxariista ayaan leenahay wadaadadaasi quraansaarka u socday xog xasaasiya guddoomiye mursal oo hor istaaga mooshin ay wadeen xildhibaanada qaar islamarkaasina ugu horreeyey xildhibaan ciyaar jecel hase ahaatee dhexda ayuu ku kala dhuftay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa guddoonka golaha shacabka u gudbiyey mooshin ka dhan ahay kufsigii iyo dilkii dhowaan muqdisho loogu geystay marxuumad xamdi maxamed faarax iyo tacadiyo kale oo ka dhacay magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee gabadhii la dilay la kufsaday dabaqna laga soo tuuray ayay mooshin ka keeneen islamarkaasina xildhibaano badan ayaa u gudbiyey
gudoonka baarlamaanka hase ahaatee waa uu diiday gudoomiyaha golaha shacabka maxamed muurse sheekh cabdiraxmaan ayaa hakiyey mooshinkaasi oo ay wadeen qaar ka mid ah xildhibaanada dalka. Gudoomiye mursal ayaa diidmadiisa mooshinkaasi u cuskaday in goluhu uusan xog dhammaystiran ka haynin falkii dhacay, xildhibaanada mooshinka keenay aysan u soo gudbin warbixin dhammaystiran. Sidoo kale gudoomiye maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa sheegay inay dirayaan warqad wasaaradda amniga loogu dalbanayo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan dhacdooyinkii kufsiga iyo tacadiyada kale isugu jiray ee dalka ka dhacay ee ugu dambeyso xamdi maxamed, isla markaasna la doonayo warbixin dhammaystiran markii la helo in halkaasi uu dhammaystirmo. Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay raadinayaan cadaalad aad u sarreysa, in la keeno raggii kufsaday gabadhaasi si maxkamad loo saaro. Dhinaca kale, isla mursal ayaan ku jurnaahay gudoomiye mursal oo akhriyay qodob laga yaxyaxo oo ka dhan ah diinta Islaamka oo la horkeenay baarlamaanka. Gudoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si cara leh kulankii golaha ugu hor akhriyay qodobo ka hor imaanaya diinta Islaamka oo ku jira sharciga jinsiga ay soo gudbisay wasaaradda. Sharcigani waxaa horgeysay golaha wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Deekha Yaasiin Xaaji, balse waxaa ku gacan seeray gudoomiye maxamed mursal oo ku canaantay in aysan mar dambe hor keenin golaha sharcigaasi inta ay ku jiraan qodobo ka hor imaanaya diinta Islaamka uu goobta ka akhriyey. Gudoomiye mursal oo aad u caraysan isla markaasina ka yaxyaxaya ayaa akhriyey qodobka afaraad ee sharcigaasi oo bannaynaya sinada iyo waxyaabo kale oo ka fog dhaqanka diinta Islaamka oo ay ka mid tahay inay isu tagi karaan qaniisiinta. Waxa uu sheegay in marar badan ay ka xishoodeen in wax ay soo gudbisay wasiir Deekha ay ka hor akhriyaan golaha, balse maanta ay ka fursan waayeen maadaama lagu soo celceliyey golaha iyadoo laga doonayo ansixin. Sharcigan waxaa horey u meelmariyey golaha wasiirada ee xukuumaddii Kayre, balse waxaa la marsiin waayey golaha shacabka oo marar badan lagu celceliyey, sida uu sheegay gudoomiye mursal. Waxa uu yidhi sharcigani xukuumaddii hadda dhacday markii ay ansixiyeen culimada Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka hadashay. Culimada qaarkood dadka sharcigaani soo ansixiyey waxay ku sifeeyeen dad aan Islaam ahayn, sidaa daraaddeed waxaa loo xil saaray guddi uu madax ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka culumo Soomaaliyeed ay ka mid ahaayeen. Waa laga soo shaqeeyey sharcigii, waxaa loo yeeray wasiir Deekha, iyadana waxay ku adkaysatay in sharcigii ay soo qortay oo keliya xukuumadda laga ansixinayo, sidaas ayuuna xukuumadda ugu soo gudbay, ayuu yidhi gudoomiye mursal. Intaasi kadib waxa uu sheegay gudoomiyuhu inay isugu yeereen guddiga joogtada ahi ee golaha shacabka, isla markaasina oo guddiga isku raacay in mas-uuliyadda sharcigaani uu qaato gudoonka golaha shacabka. Waxa uu sheegay inay diyaariyeen culumo iyo khuburo diyaarisa sharcigaasi, markii ay soo diyaariyeenne ay u gudbiyeen ra-iisul wasaare Kayre. Culimadii iyo sharciyaqaanada golaha shacabka ayaa wada fariistay sharcigii, waa la saxay, dukumintii ayay soo diyaariyeen. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha waxaan ku niri sharcigii waa kan, wixii khatarta ahaa waa laga saaray, ee wasiirada faraha ha laga saaro ee mar labaad xukuumadda ha ka soo ansixiso. Haddana ra-iisul wasaaraha waxa uu nagu yiri awood uma lahan wasiiradu inay wax ku soo darto ee adinka saa yeelaysaan yeela, ayuu yiri gudoomiye mursal sheekh cabdiraxmaan. Si kastaba ha ahaatee, sharcigani oo golaha dhexdiisa aad ugu carooday ayaa waxa ah ku jiro qodobo laga yaqyaqsanayo isla markaasina dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka aan u wanaagsaneyn. Isla markaasina gudoomiye mursal iyo gudoomiye muudo iyo xildhibaano badan ayaa ka diidiyey, isla markaasina sheegeen in gebi ahaanba sharcigaani la beddelo, maadaama sharcigaani uu ka turjumayo sharci dowladaha gaalada ay isticmaalaan, halkani uu yahay ama waddankani uu yahay waddan Islaam, isla markaasina loogu talagalay in sharciga Islaamka lagu dhaqo.